todobaad bisha shanaad ee May sanada 2022 waxaan ahay Umar Guux qodobada wararka aan idin kugu heenana waxa kamida intan ilmaha ka wada dhinteen horta waa cid cusub xaafad ku cusub yiin Allah waa dad goobjoog oo ahaa 8 caruur oo ku geeriyootay daadad ku rogmaday xaafado kamida gobolka Banaadir nabadoonno iyo siyaasiyiin ayaa ku baaqaya in la istaajiyo dagaalada ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan rag ka dambeeyay fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeellana gacanta ayaa lagu soo dhigay maamulka Boosaaso oo shaaciyay in talaabo sharci ah laga qaadi doono dadka waxyeelaya bilicda magaalada Boosaaso booliska Jubbaland waxa ay bilaabeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo wararka caalamka waxaa ka mid ah gantaalkii Shiinaha uu fakiyay oo la saadaalinayo in maalinta Axad ah uu dhulka ku soo dhaco wararkii ciyaaraha Premier League iyo xalal la ciyaaray kooxii ciyaaray iyo sida ay u kala badiyeen kuwa caawa ciyaari doono marka la ismaqal wanaagsan isu soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabeynaa magaalada caasimadda ah iyo Muqdisho iyo roobab saacadihii la soo dhaafay ka daayay ilaa iyo 8 caruur ayaa ku geeriyootay 4 qof oo kale ayaa ku waxyeeloobay daadad ku rogmaday qaybo ka mid ah xaafadda Buulxuubay ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir dad goob joogayaal ah ayaa warbaahinta uga warramay sida ay wax u dhaceen waxaana ay sheegeen in dadka guriyahooda daadadku ay ugu galeen ay ahaayeen dad markaasi iyagu xaafada ku cusub waxaana ka mid ah dadka halkaasi ku geeriyooday cunug umul loogu jiray iyadoona hooyadiis halkaasi ay ku dhaawacantay saameyn weyn bay nagu reebeen alxamdulillaah naf waxaan badbaadin karna waa badbaadinay waxay dhintay ilaa 8 ilaa 9 la sheegayaa alxamdulillaah caruur u badan haddana intii aan soo badbaadin karna waa soo badbaadinay alxamdulillaah lafeen waa la soo baxnay ilaah baa mahadle dhibka aadka uga dhacay oo lixda cunug ay wax ku noqdeen iyo maamooyinka wax ku noqdeen anaga dhibka ugu badan ka soo bixinay oo ay ku jiraan mid aan naga soo bixinay marka hore oo ilaa 4 cunug gaaris mid aan naga soo bixinay kuwo kale oo marka hore loola cararay ayagoo kii garaab la cararay isbitaalka ku dhinteen way jiraan qoyskan oo hadda maantadan cidan ilmaha ka wada dhinteen horta waa cid cusub xaafad way ku cusub yiin Allah cid cusub ay ahaayeen xaafad way ku cusub yiin alxamdulillaah ilmihii way ka carar waayeen waa dad goobjoog u ahaa daadadka guryaha ay ku rogmadeen oo ka warbixinayay kuwaasi ahaayeen Beledweyne haddii aynu eegno duleedkeeda waxaa ka socda dagaal u dhexeeya laba maleeshiyeed oo makane iyo sidoo kale jijeela siyaasiyiin waxgarad iyo nabadoonno ayaa shir jiraayay waxay ku qabteen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle waxaana ay ku baaqeen in dagaaladaasi la joojiyo nabadoonnada qaar oo warbaahinta la hadlay ninka u gurmanaysid yaa waay ninkaad la dagaalamaysid yaa waay makano ninkaad la dagaalamaysid waa jijeela yaa ku dhaama jijeela ninkaad la dagaalamaysid waa xabada ku ridaysid waa makane cidda ku dhaanta yaa waay cidda maanta dhexdiina ka dhalatay ama maxaan kuur sheeg diris oo dhexdiina ku jirta yaa waay ma jirta waay horti sharoolna lagu joojiyey labada beel baan fara ani nin biire laga yaqaanana waa ahay nin nabadoodna waa ahayna haddan oo ashu ku edegan mi waxaan codsanayaa cod sinaga ah beel dagaalkii la joojiyey wixii dagaalkaas keenay wada hadal ayaal waxaan rabnaa beesha afar makani beesha afar jajeele bilaa shuruud in colaadaasi dhaqsaha badan ay ku joojiyaan nabadoonnadii ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayay kuwaasi ahaayeen dhanka kale waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Shabeelle Axmed Cabdullaahi Bashiir oo dhankiisa eedeen kulan u jeediyay booliska maamulka Shabeelle iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan maamulka gobolka Iiraan waxa uu ku eedeeyay in dagaaladaas istaajintooda ay iyagu ka gaabiyeen loona baahan yahay inay ku baxaan waxaan rabaa dhaliil inaan u jeediyo maamulka gobolka Iiraan kan degmada iyo laamaha amniga gobolka Hiiraan ilaahay ka baqa hub in la eg waa haysatiin ciidan in la eg waa haysatiin ummadaas waa kala dhexgali kartiin maalintii ugu horeysay inta tagteen aad ka soo noqoteen markaad dumarka soo jeediseen naxabada la isku bilaabay ilaahay ka baqa ciidan aad meeshaas dhex dhigteen ma weynin waay aad uga soo noqonaysaa maxay tahay mas-uuliyad nii saaran weeye madaxweynaha ku xigeenka ku sugan maxaa la yiraahdaa magaalada Beledweyne ku sugan gudoomiyaha gobolka jooga kii degmada jooga laamaha amniga dhamaa jooga intaas heer la eg oo dagaal inuu dhaco aad baan ugu walwalsannahay aad baan ugu walaacsannahay ilaahay ka baqa maxaa la yiraahdaa ciidamo kala duwan oo xoogga dalka ah joogo ciidamo kala duwan oo Hirshabeelle joogo waxaan baaq gaar ah u dirayaa korneelka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle korneel Xasan Dhicso
إلهي كبق مسؤولية باكاس سارن دتك ريران إلهي كبق مسؤولية باكاس سارن دتك كود دجال ما يو مجال هذا بلد وين ووزير كهرباء وزارة الشغلة يرمها بولشدة دولة جبلات كان الشبل أحمد عبد الله بشير يوكاسي ها أيضا سوجي دين أي مامن كجبل كهيران يو كان تلس كعيدا كبوليس كدولة جبلات كان الشبل إسلام وركا مامن كجبل كهيران يو دجال الله ين كود الجرناية مدحوين كحجان كدولة جبلات كان الشبل يوسف أحمد هاجر دبجيد ayaa kamid ahaa masuuliyiin halkaas gaaray oo sheegay in xabad joojin ay dhaxdigeen beelaha halkaas ku dagaalamayay waxaana ay sheegeen in ay socoto waan u dhaxeysa labadaas dhinac odayaashooda wax garadkooda iyo siyaasiyiintoodana looga baahan yahay inay qayb weyn ka qaataan sidii loo istaajin lahaa dagaaladaas isla wararka Hirshabeelle ayaan ku gudbi jirnaa gobolka Shabeellada dhexe hadii aan dib ugu soo laabanana maalmi ugu dambeeyay waxaa socday dadaallo ay wadeen maamulka gobolka kan degmada Jowhar iyo tuulooyinka qaar maamuladooda waxaa la xiray buuqyo qaar oo fatahaad uu ka sameeyay wabiga Shabeelle gudoomiyaha degmada Jowhar iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada dhexe Axmed Meyri Makraan ayaa iyagu qayb ka ahaa masuuliyiin maanta tagay buuqyo la xiray halka kuwa kalena iyagana ay socdaan dadaaladii lagu xiri lahaa wasiirku xagaanka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkan Shabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in waxa ka socda gobolka Shabeellada dhexe ee fatahaadaha awooddooda ay ka weyn tahay loogana baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha gacanta ka geysan kara inay caawiyaan maamulka Shabeelle gaar ahaan welina ka caawiyaan fatahaada hadda socota waxaan isleeyahay maamulka degmada iyo gobol iyo state wax ka badan waaye waxay u baahan tahay dowladda dhexe oo horeeyay wasaaraha in halkan baaq ugu jeedino oo aan leenahay wali afi idin wax dowladda dhexe naga soo gaaray male waxaan leenahay magaalada caasimadda Jowhar waa go'doon weeraan 10 tuul ayaa barakacday 500 hektar oo dalag ahna waa ku go'day waxay u baahan tahay dadkii barakacay in gacan la siiyo Jubaland hadii aanu eegnaa saraakiisha booliska waxa ay sheegeen inay bilaabayaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo maadaama gabagaba ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan shacabkana ay doonayaan inay ku ciidaan nabad waxaan fursadan uga faa'iideysanaya shacab weynaha dowlad goboleedka Jubaland ee Soomaaliyeed ee degan khaasatan magaalada Kismaayo sida dhow ee nala shaqeynayaan ee mar walba ay nagu soo wargelinayaan waxyaabaha qalqalka gelinaya amniga waxaan ballan qaadeynaa intii karaankeen annagoo Allaah subxaanahu wa ta'aala tala saarnayno sida ayada kalsoonida leh ee hadda nagu la shaqeynayaan in anagana ula shaqeyno saraakiisha booliska magaalada Kismaayo ay kuwaasi ahaayeen oo ku dhawaaqay inay shacabka la shaqeyn doonaan sidii hore caalamka hadii aanu eegnaa Shiinaha dhawaan waxaa ka fakaday gantaal kaasi oo ku wajahan qaybo kamid ah wadamada kale ee caalamka gantaalkan ayaa loo yaqaanaa Long March 5B waxaana uu sheegay in maalinta Axad ah ama Sabtida berita ah uu ku soo wajahan yahay dhulka qaybo kamid ah wadamada caalamka uu ku dhici doono taasi oo la sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ka dhalan doonaan gantaalkaasi waana gantaalkii labaad oo Shiinaha ka fagta 30 sano gudahood wararka ciyaaraha hadii aynu eegno Premier League xalay waa labada ciyaaray ilaa iyo dhowr kooxood ayaa wada ciyaaray Europa League kooxaha ciyaaray hadii aynu eegno waxa wada ciyaaray Villarreal iyo sidoo kale kooxda kubada cagta ee Arsenal oo ciyaartooda ay ku soo idlaatay Brejo oo Ever iyo Evira ay ku soo idlaatay 3-2 waxay ciyaartooda ku soo idlaatay kooxaha kale ah Roma iyo Manchester United dhanka kale caawa Premier League ayaa la ciyaari doonaa kooxaha ciyaarayna waxay kala yihiin Leicester City iyo Newcastle United ciyaartooda 4 saac ee caawa oo daqiiqado ay naga harsan yihiin ayaa la filayaa inay soo gasho gudaha intaas ayaan jecelahay inaan ku hakiyo wararka dunida aniga oo guuxa ayaa soo saaray halkan ee kala socodsiinayay dhanka kaamirada waa saaxiibka Yusuf Abubakar Ibrahim inta aan ku kulmi doono warkankii saxigana isma dhaafno